deegaanka ee degmooyinka Baki, Burma, Seylac iyo Lugahaya ayaa maanta si rasmi ah waxay ugu soo biireen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo ciid soo digirogashadan xildhibaanada ayaa waxaa loo sameeyay xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xildhibaanada ku soo biiray xisbiga u ciid, waxaana ka warrameen ujeedada ay ugu soo biireen xisbigan u ciid. waxaa leenahay kolay toole tabasho badan oo jirtay awgeed maxaan ku dhahdaa haddaanu nahay gobolladaasi waxaanu maxaan ku door bidnay inaanu hankayaga iyo taageerada iyadaba xisbiga u ciid aan siino aanan maxaan ku dhahdaa ka mid noqono. doorashadii halaasha u dhacday ay halaal bay u dhacday iyo ma dhicin ay kala odhan lahayd baa horta keentay ilaa imika in ay dil ka dhacaan oo dhibaato waxaa ilaa imikadan maanta kasii taagan xarida dhexdeeda ilaa waqtigan guurtii wax la dhaabay dirtay tii waa isku sii dirtay unoo guddoomiyihii guurtii la haystay labadii qolon guuri kuwa nabadnaba doonayaan. sidoo kale guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid injineer Faysal Cali Waraabe oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu si kal iyo laab ah ugu soo dhaweeyey xisbiga u ciid xildhibaanadan golaha deegaanka ee maanta ku soo biiray xisbigaasi. sidoo kale waxa uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe xaaladda cakiran ee ilaa haatan ka taagan deegaanka xariirad. waan ogahay imika arrinta ka taagan ay kow ka ahayd doorashadii foosho xumeed ayaa khilaafka selel iyo awdal ka dhexeeya abuuray. anigu waa tan soo maray ilaa gandigii magaalada saaye meesha ciise ugaas Mustafa u tegey ugaas Cabdirashiid baan ku soo maray, isla ree awdaan ku soo maray jijiga odayaashaan u tegey in nabad lagu sameeyo, nabad oo dadku walaal ah, isdhalay, isku abti ah, isimaabti ah inay isaaso. waan ogahay in tiyo laga heshiinin oo labada reer hore heshiinin in raggii hore odayaashii ku xadibnaa in nabadda lagu hayo in la sii daayay iyo reerkii magacanta la isku soo saaray. taas haddana waxay keentay in qoladii kale ay gacan geysato. shan baa laga soo xidhay, haddana iyagoo guurtii fadhido oo xariirad la fadhiyo oo labada qolo maqbuul tahay oo nabadii ahayaan ayaa dowladdu tagtay Boorame iyadoon la tashan guurtidii. waxaaga wax idiin maray oran Mukhtar Ismaaciil Cali Soomsa.